kusoo dhawaada calan sida media oo fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo kambeelka furo daawarkii u dambeeyo xiisa leh haweeney si la yaab leh muqdisho ugu dishay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina fajac ku noqotay qaabka farsamada ay wax ugu dishay haweeneydan oo la yiro qof shacab ah ayaa saldhig inay timid isla markaasina ninkani waardiye ka ahaa qorigii ka qaadatay kadibna xabad ooda kaga qaaday ninkaasi halka uu ku dhintay hase ahaatee warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaabkii ay gabadhaasi u dishay ninka askariga ah saldhigga degmada dharkiinley ee gobolka banaadir magaalada muqdisho ayaa shalay galab waxaa ka dhacay fal dil ah oo si la yaab leh ay u geysatay haweene shacab ah kadib markii qorigiisa ay ku dishay askari ka tirsan saldhigga dharkiinley ee magaalada xamar isla markaasina la yaab ku noqotay dadka inta badan halkaasi kasoo agdhowaa falka dilka ayaa dhacay kadib markii haweeneydani ay u timid askariga isaga oo fadhiya ilinka hore ee saldhigga halkaasi oo waardiye ka ah isla markaasina qorigiisa u haystay hase ahaatee gabadhani ayaa mar qura qoriga inay ka qaaday kadibna xabad raacsatay kadibna ooda kaga qaaday isla markaasina halka meydka kaga tilaabsatay haweeneydan ayaa lasoo qabtay qoriga uu lahaa haweeneydan ayaa soo qabsatay qoriga uu lahaa askariga kadib xabad ayay ku dhufatay askariga oo sidaasi ay nafta kaga baxday isla markaasina halka ay weli sii taagneed askartii ku sugnaa saldhigga oo ku soo baxay dhawaqa xabadda ayaa arkay meydka askariga iyo haweeneydan oo qoriga haysata waxaana suurto gashay ugu dambeyntii in gacanta lagu dhigo haweeneydani falka dilka ah geysatay isla markaasina goobta aysan ka dhaqaaqin hase ahaatee dad badan ayaa isweydiinaya qaabka ay ninkaasi ugu qaadatay qoriga asigoona wax dagaal ah sameyn isla markaasina koobta gudishay halkeedana sii taagneed kadib ilaa ay ugu imaadaan askarta kale ee saldhigga gudaha ugu jirtay ilaa iyo hadda si saxa looma oga waxaa dhex maray haweeneydan iyo askariga ay dishay balse haweeneydan ayaa hadda ku xiran saldhigga degmada dharkiinley oo ah meesha dilka ay ka geysatay isla markaasina ah saldhigga halkaas ku yaallo waxaa sidoo kale caddayn sida haweeneydan ay ugu suurto gashay inay qoriga soo qabsato iyadoo askariga uusan ka hortegin waxaana suurtagal ah ayaa la leeyahay inay isgaranayeen inkastoo aan taasi la xaqiijin saraakiisha booliiska ayaa sheegay in maanta baaris lagu bilaabi doono haweeneydani falka dilka u geysatay askari ka tirsan saldhigga galbeed isla markaasina ah ciidan qaranka soomaaliyeed hase ahaatee arrintan ayaa dad badan waxa ay leeyihiin tani siday u suurto gashay xataa haddii ay isgaranayaan ama ay deyn ay ku laheed siday qorigiisa ugu ongolaaday hase ahaatee waxaa la leeyahay haddii ay gabadhaasi ka xoogtay xataa waxaa la dhici kartay in khaylada halkaasi khaylo ba-an dhici laheed isla markaasina dagaal xooggan oo dhexmari lahaa gacanka hadal ah hase ahaatee gabadhani ayaa ninkani ililka ayuu fadhiyey sida wararka qaar ay sheegayaan hase ahaatee si fudud ayay qoriga kaga qaadatay halkaasina ay xabad ooda kaga qaaday waxaa hadda la leeyahay saldhigga baaritaan ayuu bilaabi doonaa hase ahaatee tani waa dhacdadii ugu horreysa oo la yaab leh halka markii hore la arki jiray haweeney la dilay iyo haweeney al-shabaab ah isla markaasina wax dishay hase ahaatee waa haweeney shacab ah oo markii ugu horreysay qori askari ka qaadatay isla markaasina isla askarigii ku dishay isla goobtiina aysan ka baxsanin sidii ay u taagneed arrintan ayaa fajac weyn ku noqotay shacabka soomaaliyeed ee dharkiinley hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa wixii halkaasi kusoo kordhaa ee nala joog dhinaca kale dowladda kenya oo shaacisay saraakiil badan oo loogu dilay weerarkii shalay mandheera sida aan tabinay 10 sargaal ayaa la sheegay in halkaas ku dhinteen dad shacabna ay ku jiraan dowladda kenya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisay weerarkii dagaalyahanada ka tirsanaa al-shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo ku socday nawaaxiga magaalada mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi kenya saraakiisha ammaanka oo ka hadlay weerarkani ayaa sheegay in lala beegsaday weerarka gaari ay lahaayeen shirkadda madiina isla markaana ay la socdeen 54 qofood sida ay sheegeen dhankiisa guddoomiyaha gobolka wajeer ee kibaara oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in 7 ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen saraakiisha booliiska kuwaas oo uu sheegay inay ku sii jeedeen shaqadooda sidoo kale wuxuu tilmaamay in kuwa kale oo soo saarnaa gaariga ay ka badnaayeen waxaa la yidhi ay ka badbaadeen weerarkaasi kadib markii ay ka boodeen daaqadda sida uu hadalka u dhigay guddoomiyahaasi kibaara master kibaara ayaa intaasi ku daray in kooxda weerarka fulisay ay toogateen dhammaan dadkii aan muslimka ahayn ee baska la socday isla markaasina waxaaba la leeyahay khasaarihii waa uu ka badnaa al-shabaab ayaa dusha u ridatay weerarkani waxaana uu sheegteen in ay ku dishay dad kristaan ahaa oo qaarkood ay ka tirsanaa sirdoonka kenya iyo shaqaalaha dalkaasi ayaa lagu yidhi ma ahan markii ugu horreysay ee saraakiil ka tirsan ciidamada kenya lagu laayo waqooyiga bari dalka kenya waxaana gobolkaasi marar badan weeraro ka fuliya ururka al-shabaab isla markaasina jidgooyo u galo si ahaatee halkaasi ay ku dilaan saraakiil ciidamo iyo dad shacab oo kenyaana ah shabaab ayaa inta badan caadaysatay inay jidgooyo u galaan meeshaasi sida
inta badan warbaahinta lagu arkay hase ahaatee iminka dhinaca kale haddii aan u wareegno dowladda imaaraadka carabta wasiirkeeda arrimaha dibadda imaaraadka carabta ma doonayno inaan isku dhacno soomaaliya wasiir dowladda arrimaha dibadda ee imaaraadka carabta anwar gargaash ayaa sheegay in dalkiisa uusan raadinaynin inay isku hor yimaadaan dalka soomaaliya xiriirka labada dal ayaa xumaaday kadib markii dowladda soomaaliya ay 8-dii abriil ee sanadkan qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka maraykanka imaaraadka kaas oo dejiyeen garoon kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee muqdisho hase yeeshee gargaash ayaa sheegay in weli uu furan yahay albaabka ay isku fahmi karaan soomaaliya iyo dowladda imaaraadka carabta weli waxaa bannaan fursad ay soomaaliya iyo imaaraadka carabta ku wadaagi karaan diblomaasiyad annaga ma rabno oo yiri ma raadinayno isku dhac ayuu yiri wasiirkaasi xaaladda waa mid u baahan diblomaasiyad taasi oo nagu jihayn karta yiri xal siyaasadeed akhli gal ah nabad ah islamarkaana la joogteeyo oo yiri la joogteyn karo ayuu yiri wasiir dowlaha arrimaha dibadda imaaraadka carabta oo soo xigatay wargeyska han ee kasoo baxa dalkaasi hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo uu shalay muqdisho ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee soomaaliya axmed ciise cawad iyo safiirka imaaraadka carabta soomaaliya maxamed axmed cusmaan alhamadi kulankani ayaa ahaa kii ugu horreeya ee muddo dhex mara xubno sare oo ka kala socda labada dal tan iyo markii uu xumaaday xiriirkooda xiriirka labada dal ee markii hore ku xumaaday xiisadda khaliijka kadib markii ay soomaaliya ka diiday sacuudiga iyo imaaraadka inay xiriirka u jarto dowladda qatar ayaa ka sii daray markii dowladda soomaaliya ay 8-dii abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka maraykanka ah oo imaaraadka ay soo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee muqdisho isla markaasina halkaasi khilaafku sii xoogaystay toddobaad kadib 15-kii abriil 2018-kii dowladda imaaraadka carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada soomaaliya iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabatay dowladda soomaaliya tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir ah muuqda oo ay ka dhexayso soomaaliya iyo imaaraadka carabta dowladda imaaraadka carabta ayaa sidoo kale weli aqbali la safiirka cusub ee soomaaliya u magacowday dalkaasi xasan xundubey jimcaale kaas oo la magacaabay 6 bil ka hor hase ahaatee ilaa iminka aysan aqoonsanin dowladda imaaraadka carabta si kastaba hadalka gargaash wasiirka arrimaha dibadda iyo kulanka cawad iyo alhamadi ayaa muujinaya inuu jiro isku soo dhowaansho labada dal ah hase ahaatee waxaa la leeyahay inuu xiriirka si fiican usii wanaagsanaado ayaa laga filayaa dhinaca kale askari sacuudiyaan ah oo dalka maraykanka tababar u jooga ayaa xasuuq ba'an ka geystay halkaasi kadib markii qori uu qabsaday isla markaasina saraakiil maraykan halkaas ku toogtay sacuudiga iyo ciidamada maraykanka ayaa iminka isku tafaxaydan askar ka tirsan ciidamada cirka sacuudiga oo tababar u jooga dalka maraykanka ayaa toogasha uu ka fuliyey saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee maraykanka waxa uu ku dilay 3 qof oo ka tirsan ciidamada isla markaasina halkaasi ku sugnaa toogashada oo ka dhacday fasalka ku dhex yaala saldhigga oo ku yaala magaalada Pensacola ee gobolka Florida iyo dalka Maraykanka waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 3 qof oo ay ku jiraan 2 booliis oo ku soo baxay weerarka markuu dhacayay ninkan weerarka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Muhammad Said Al-Shamrani halkaasi tababar u joogay barasaabka gobolka Florida Ron ayaa xaqiijiyay in qofka toogashada geysta uu ka yimid dalka Sacuudiga waa ay caddahu yiri inay jiri doonaan uru su'aalo badan oo ku saabsan qofkani ajaanibka ah ee ka tirsan ciidamada cirka sacuudiga oo dalkeena u joogay tababar ayuu yiri duqaasi oo shir jaraa'id ku qabtay halkaasi waa ay caddahay in dowladda sacuudiga looga baahan yahay inay wanaajiso dhibanayaasha waxaana filayaa in deyn badan lagu leeyahay ayuu yiri barasaabkaasi boqorka sacuudiga salmaan bin cabdicasiis ayaa telefoonka uu u diray madaxweynaha maraykanka donald trump ku cambaareeyey toogashada waxaa sidaasi warisay wakaaladda wararka ee sacuudi carabiya ee sba lagu magacaabo boqorka wuxuu xaqiijiyey in dembiilaha geystay dembiga aadka u xun uusan matalin shacabka sacuudiyaanka ah ayay tiri wakaaladda wararka trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ah ee ku yiri boqor salmaan wuxuu tacsi u diray una damqaday qoysaskii iyo saaxiibadii dhibanayaasha lagu dilay laguna dhaawacay weerarkaasi goobta weerarka uu ka dhacay ayaa waxaa loo ogol yahay oo keliya inay qoryo ku haystaan dadka sugaya amniga mana cadda sida ninka weerarka u fuliyey uu qoriga ku helay mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay baarayaan haddii weerarkani uu xiriir la leeyahay ururka argagixisada ee isis
lix qof oo kale oo Sacuudiyaan ah ayaa lagu xiray meel u dhow goobta uu weerarka ka dhacay. Saddex ka mid ah dadkani ayaa la arkayay ayagoo muuqaal ka duubaya dhacdadani. Weli ma cadda haddii lixda qof ee la xiray ay sidoo kale ahaayeen arday ka tirsan fasalka ay toogashadu ka dhacday iyo inay xiriir la leeyihiin ninka weerarka geystay, isla markaasina saraakiisha halkaasi jooga xasuuqay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saarogan beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waxaa inoo soo socdo wararkii ugu dambeeyay Xiisal Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo marba marka kasii dambeyso weerarkiisa lasoo baxaya, isla markaasina isdifaacaya, iyo culimada oo shalay jimcaha ahee kusoo wada qaatay dhammaan khudbadahooda ayaa waxay ku ridaynayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo dhankiisa isdifaacaya ayaa mar kale iyo mar saddexaad waxa uu leeyahay, aniga xadiiska rasmiga ah ma aanan beenin, laakiin culimada qaar iyo axaadiisya kale oo falsa ah ayaa jawaabku ku watan ayuu leeyahay. Halkaa naga daawanaysaa waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog.